subscribe our channel ka like tan nagu dhiirigeli inta lacag ka magadno Barawa Media oo adeegaha bulshada waxa idin soo gudbin doona warar ku saleysan xaqiiqo saari isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo maanta ka kala dhacay magaalada madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marko iyo degmada Afgooye ee gobolkaas wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ku dhawaad 10 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Marko iyo laba qarax oo ka dhacay suuqa ariga ee degmada Afgooye Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Marko Cabdullaahi Cali Waafow ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa halka ay ku dhaawacmeen 11 qof oo ilaaladiisa u badneed Saalax Xasan Buraale gudoomiye ku xigeenka magaalada Marko ayaa goor keenan ugu waramay sida ay wax u dhaceen degmada ka geeriyooday qarax la beegsaday Cabdullaahi Xamed Waafow asaga qaar ka mid ah ilaaladiisa ku geeriyootay maxaa la taashidaas ka magaalada Marko iyo gobolka Shabeellaha Hoose waa taashiid qaran ilaa u naxariiso waa murugo iyo xanuun aad u fara badan saakay waa murugaysannahay waa xanuunsanahay ilaahay murugada hanaga dul qaado dunyada insha Allah jannada firdawsa Allah ka waraabiyo asaga iyo inta la geeriyootay ku xigeenadiisa ilaaladiisa way nabad qabaan maamulka inta ka soo hartay ku xigeenada dunyada degmada xogeenada xafiisyada dhamaan waa ay nabad qabaan walaalkii Allah u naxariistay qaraxa gudoomiyaha uu ku geeriyooday nuucu ahaa qarax ismidaamin uu ahaa oo saakay la beegsaday saar kala da ogna ma jirto asaga iyo ilaaladiisa ku geeriyootay saar kala ogna ma jirto tawo degay alxamdulillah ha muqdisho lageena dhaawaya Allah u naxariistay Cabdullaahi Cali Waafow ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay gobolka Shabeellada Hoose waxaana dhowr mar uu soo qabtay xilal degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose dhinaca kale inta la xaqiijiyay ilaa 7 qof ayaa ku geeriyootay halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laba qarax ay ka dhaceen suuqa ariga ee degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose qaraxyada oo la sheegay inay ahaayeen miinooyin ayaa waxa sabab u ahaa in khasaaraha intaan leeg ay geystaan suuqa oo xilligaas mashquul ahaa agaasimaha isbitaalka degmada Afgooye oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay dhaawacyada isbitaalka la soo gaarsiiyay dhaawacyo qaba ka soo gaaray dhaawacaas qarax miino tirada guud ee la keenay dhaawacaasi waxay ahaayeen 18 10 ka mid ah dhaawacoodu aad u halis u ahaa oo dhaawac daran ay ahaayeen 8 ka mid ahna dhaawacyo normal iyo kuwa aad u fudud ay isugu jireen marka isbitaalka intii dhaawac culus ahayd wuxuu u sameeyay gargaar degdeg ah waxaan loo refer gareeyay magaalada Muqdisho isbitaaladeeda gaar ahaan isbitaal Madiina taas waxay ku timid isbitaalka runtii waa leeyahay saalo oo qaliinka suitable ku ah in lagu sameeyo laakiin ma joogo dhakhtar oo general ah iyo howlahaas oo guud ahaan qaliinadaas generalka ah budgetkooda ma jiro taas la ajligeed waxay nagu qasabtay inaan mar walba dhaawacyada haliska ah aan u sameeyno gargaar degdeg ah oo u dirno isbitaalada fulin kara howlahaas inta badan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii maanta ka kala dhacay magaalooyinka Marko iyo Afgooye ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho kuwaas oo la sheegay inay isugu jiraan rag iyo dumar qaba dhaawacyo culus xiriir aan la sameynay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidanka ayaa inuu suura gelin si aan wax ugu weydiino mashaqadii maanta ka dhacday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay inuu san la shaqeyn karin maamulka cusub ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid ku sifoobay boobka iyo dhaca dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka dawladda waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu mas'uul ka yahay mas'uulka ugu sareeyana uu yahay oo u dhaartay laguna aaminay maamulka gobolka Banaadir hantidiisa iyo shacabkiisa waxa uu sheegay in maalmihii la soo dhaafay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga abaabulayay dhul dad gooni ah loo xiro loo dhaco waxa uu sheegay in gobolka Banaadir isaga laga xisaabtamayo waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay in madaxweynaha federaalka dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa iyo xafiiskiisa rag ka tirsan ay rabaan inay dhacaan dad Soomaaliyeed oo shacab oo masaakiin dhulkoodii iyo hantidoodii waxa uu sheegay in san la shaqeyn karin isku wadana aysan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo la iskana ilaaliyo hantida
ساعلك ساعلك امشي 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 لا تخاف لا تخاف ساعلك اشبك يمين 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 ايوه يمين يمين ايوه يمين يمين يا احمد حسين يمين امشي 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 حبيبي انت تيوتا تيوتا ساعلك تيوتا وقت ثانية البيت هذاك البيت هذاك البيت يسجل عليه اللي فوق المجلس اللي فوق